wadararti ciidiyo aradiyo dhulkaagiyo wadararti. Kulankeen iyo ka qabsomay xarunta komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxay maanta ku shaaciyeen udida komishanka doorashooyinku tirada dhabta ah ee qaadatay kaarka cod bixinta Soomaaliland oo dhan. Waxaana kulankani goob joog ahaa mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran xukuumadda Soomaaliland. Ugu horeenba waxa kulankani ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland Cabdulqaadir Iimaan Warsame, waxaana uu ka warbixiyay maraxilkii kala duwanaa ay soo martay diiwaangelintu waqtigii ay ka socotay Soomaaliland. Aanu leenahay nabadgelyaha inuu ugu dhacdo qofka ama maxayda muwaadinka hoggaamin doona dalkan shanta sanadood soo socda. Ilaahay waa qoray, xagga rabi bay ka qoran tahay. Inagu waynu dadaalaynaa, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu dhaqdhaqaaq samayno. Marka ha lagu kalsoonaado. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa xisbiyadan hor fadhiya iyo dowladdaba iyo dadweynaha iyo intana maqlaysaba sidii aad noola soo shaqayseen si aad noo siiseen kalsoonidiina. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kale ee kulankani goob joog ahaa. Listada codbixiyayaashu waxay 294,292 oo kala noqonaya Gabiley 64,403, Hargeysa 497,382, Beligubadle 11,603, halka ay Salaxlina ka tahay 12,503. Gobolka Saaxil waa 60,000 oo u baahnayd maskax iyo dadaal iyo aad u baahnayd iyo miisaan lagu wado inay qabteen oo qaranku u baahnaa. Waan hambalyeynayaa shaqada heerka ay soo gaarsiiyeen, waxaana Ilaahay uga baryayaa rajaynayaa inay ku guuleystaan. Had noqno xisbiga u cid haddaanu nahay, marka ugu horeysa waxaanu ku qanacsannahay diiwaangelintii dalkan ka dhacday inay najaaxday xisbi ahaan waanu ku qanacsannahay. Mar labaad, sidii dadku ay u qaateen kaadhasha iyo sidii loo adkeeyey taa lafteedana siday u najaaxdayna waanu ku qanacsannahay. Tirada maanta soo saarteenna iyadana waxaanu ka qabnaa ma jirto, waanu ku qanacsannahay. Waan idinku mahadnaqaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku kalsoonahay, waanu ku qanacsannahay runtii natiijada soo saarteen iyo hawsha qabateen. Ilaahayna haynoo fududeeyo hawsha inta dhiman inaynu dhammaystirno. Waanu sidii hore laydula shaqayn jiray baan ula shaqaynaynaa. Waanu ilaalinaynaa shuruucda iyo xeerarka u dhigan diiwaangelinta doorashada haddii aan laydmo. Waanu idinku kacaysaynaa wax kastoo naga baahataan. Ilaahay waxaan loo rajaynayaa inaynu inta u dambaysana guulka gaadhno. Ku guulaysanay oo Soomaaliland ku guulaysatay oo hormood ay u yihiin komishanka qaranku oo runtii si nafurida hawsha uga shaqeeyey, aada iyo aadna aan ugu hambalyeynayno. Aanu ku ballan qaadayno inta hadhay ee doorashada hadaanu xisbiga wadani inaan u hoggaansanno wixii shuruuc ee qaranku leeyahay iyo wixii nidaama ee ummadana ay ku heshiiso oo ah code of conduct. Nishaad Farxaan Cali, Star TV, Hargeysa.